guddiga qabanqaabada shirweynaha beesha mudulood ayaa maanta shaaciyey waqtiga uu qabsoomayo wejiga labaad ee shirweynaha beesha. munaasabadda lagu shaacinayay qabsoomidda wejiga labaad ee shirweynaha beelaha mudulood waxaa ka qayb galay aqoonyahanno, siyaasiyiin iyo duubabka dhaqanka beelweynta mudulood. ugaas cabdulaahi, ugaas saalax, ugaas cali iyo malaaq cali, malaaq maxamed, malaaq wehliye oo ka mid ah duubabka dhaqanka ayaa ka hadlay shirka beesha mudulood oo in muddo ah la sugayay, ee dal iyo dibad laga sugayay, dadkuna ay qalbiga ku hayeen. wejigiisa labaad wuxuu dhacayaa 13-ka bisha Juulaay ama bisha Luulyo sanadka 2020-ka oo ku aadan insha allahu tacaalaa guud ahaan beesha mudulood meel walba ay joogto, meel walba ay ku sugan tahay. insha allah waxaan u rajaynaynaa shir guul ah, shir kheyr ah, shir ay ka soo baxaan wax ay ummadda mudulood ku diirsato, Soomaali ku diirsato, dadka deegaankan iyo gudoolad goboleedyada ay ka soo jeedaan ay ku diirsadaan. insha allahu tacaalaa guddiga iyo inta ka soo shaqaysa iyo duubabka horkacayana waa aad aan ugu mahadcelinaynaa. waxaa galata halkan aan ka caddaynaynaa dadweynaha ku nool gudaha iyo daafaha dibaddiisa meel kasta ay joogaan beelweynta mudulood waxaa loo caddaynayaa, waxaa loo sheegayaa inuu shirka furmay oo furan yahay hadda oo mataqaanaan kulankiisa labaadna uu dhacaya 13-ka bisha 2020-ka. waxaan u sheegaynaa taageerayaasha caalamka meel kasta aad joogtaan gudaha iyo dibadda hambalya. ugu dambayntiina waxaa duceeyay imaamka beesha mudulood, imaam maxamed yuusuf. waa maqlaysiin dhawaaqa lagu dhawaaqay, ilaahay hortaan noo dhib yareeyo, shartee shaydaanka allah naga xijaabo. dadka dibadda joogo diyaarira waa ka xunnahay inaynan faasaha koowaad kasoo qayb lamaad kasoo qayb geli karin, laakiin ka saddexaada imaan doonaan. maxaa jira dayaaradu hadda ma furro, wakiilaasuu jooga inta waxaad yeelaysa wakiiladiinu gaarsiiya haddii wixii laga rabana ka keena. anaguna meesheen anuga duceyhaynaa dalkee dibadda mudulood inta joogta khayr allah siiyo, shartee shaydaanka allah ka xijaabo. meeshay joogaan allah ku ammaansado, kii gudaha jooga kii dibadda jiro allah ammaansado. soomaaliyu ha nala qabto, gogosho soomaaliya nahay soomaaliya waxaan ku ducaysanaa hanala qabto mid intii ilaahay idinkiisa muslimiin hanala qabto. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK TV Universal, magaalada Muqdisho.